kamida beelaha deegaanka kuwa gobolada awdal salal iyo gabiiley ayaa waxay isugu yimaadeen shir weyna ay kaga tashanayaan aayahooga iyo mustaqbalkooga siyaasadeed ee Soomaaliland. Shirkani ayaa waxay isugu yimiday odayaasha, cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka, aqoonyahanka, dhallinyarada iyo haweenka beesha Bahabarabakor ee deegaanada gobolada awdal iyo salal iyo gabiiley, iyagoona madashaasi uu shirku ka dhacay ayaa laga soo jeediyey hadallo kala duwan. Shirkani ay beeshana aayahooga ka uma iman halkan fadeexad uma iman, dad la hidayo uma iman, dad la caayo uma iman, xusbi la diidi iyo xusbi kale oo la doono annagu maanta uma iman, waayo waanu madax bannaanahay oo hadha walka aan tashanna horteed xusbi aan isku ognahayba ma jiro. Waanu madax bannaanahay kolka kaa aan tagi doono waanu madax bannaana. Anugu iyadu baan sheegayaa waxaan qarinayna maaha, waxaan ogaaday dhowr iyo labaatan nin oo darajooyin lahaa oo waddanka wax ka qabtay oo intaba la eryay, intaba waa la eryay, waxbana looguma bedelin. Wax lagu bedelay ma jirin. Waxa lagu bedelay reer quraato innaga inaga mid ah aun baa qaatay. Sidaa daraaddeed Bahabarabakor waxay ahayd maxal case, waxaan ahayn kuwa wax u qaybiya. Maanta waxaan nahay maxal case, sidii wax u doonayo ayaanu doonaynaa. Bahabarabakor qaybta waxay ku leedahay ayaanu doonaynaa, ma doonin. Waa dowladda waxba kuma lihin. Xusbiyadu waa isku kaa yimid, waa isku kaa yimid. Kii danteenna ay ku jirto ayaan raacayna. Waxaan Bahabarabakor idin sheegayaa, waxaad tihiin mudnaanshaha beelaha maxad case, waanad u dhaxaysaan beelaha maxad case dhexeeyoga tihiin udubkooga. Sidaan ahaan aamino suldaanka guud inuu yahay suldaan beelaha maxad case inoola siman. Dee ninkii u xigay baa yidhi wuxuu ka cabanayaa malaha afbarad baa ka dhigtay mise abaanuu galay buu waayey. Ururka maanta waxa ka kawa ee intan isku keenay dad weyba noo noqotee abaal la'aanta dowladda iyada Soomaaliya. Bahabarabakor gobolka Gabiiley magaciisa waxaan ahaa Qoton. Waxaan idin leenahay fahdiinii bulsho weyntii Gabiiley idinka sida bariido barashada kalgacalka leh iyo booqasho u timid Bahabarabakor ay bushaara. Waxay noo ballanaa oon idinku dhiirigelinayaa inaynu midaysnaano hoggaankeenna dhallinyarada iyo hoggaankeenna ogaasha salaadiinta inaan ku daba faylo. Marka waxaan soo arkay runtii, inkastoo anigu xagga xeebtana ahay oon aad ugu marayo xeebaha, haddana waxaan soo arkay dee dhul ballaaran oo runtii aad wax loogu farxaa, isla markaana aad garanayso waa biyoogay. Markaad iswada eegtana waa deegaan isku dhejisan oo deegaan sooca aad iyo aad wax loogu farxa weeye. Isku imaatinkiinani waa wax weyn shalay, haddii si kale lagu arkayay maanta weji kale ayay yeelanaysaa kolka laga baahiyo halkaa. Laakiin maanta waa inoo bilow, waa bilow fiican weeye. Siduu calaamaan indhaanii sheegayna ururkaas dhallinyaradu ee qurba joogta ah, inaguna ururkiina dhallinyarada in la isku wada xidho oo hal mid iyo hal meel la iskugu keenaayi waa wan weeye. Suldaan marka la magacaabo suldaanku ma dhaafo, laakiin wuxuu sameeyaa ummaddu dhaliciya. Haddeed ummaddu hore u wadaa, ummaddana waqtigu hore u kaxayn kara waa markay sidan oo kale isugu yimaadaan ay quwaddooda muujiyaan buu dee suldaanka iyo aqilladu markaasay wax kaxeeyaan hore u wadi karaan. Kaga tashanayaan ayaa waxaa soo afmeeray isla mar ahaantaasina nuxurka shirkaasi ka hadlay suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid a salaadiinta waaweyn ee gobolka ahna suldaanka beeshani. Anigoo ah suldaankii guud ee beelaha maxad case, shirweynahanad isugu timaadeen maantu ee beelweynta Bahabarabakor ee nana ka soo qayb galay waa shir dhoolatus ah oo la isugu yimid oo aad doonaysaan inaad ku muujisaan cududiinna
iyo midnimadiina iyo wadajirkiina iyo walaaltinimadiina lagu muujiyo waayo beeshii baabara boqol dhulka la fog bay degan tahay gebiday ilaa seydac ayay degan tahay marka waxay muujinaysaa kulankaa maanta isku timaadeen ee aad halkaas kugu timaadeen waxay muujinaysaa midnimo iyo wadajir iyo inaad meel uga soo wada jeestiin danaha beelweynta Paolo Bocor. Waa nuux kadiya telefishinka caalamiga ee Star magaalada Buurama.